iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu isa soo tarayay khilaafka cakiran ee u dhexeeya xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabeley iyo Maayarka oo dhinaca, isla markaana uu halkii ugu sarreysay gaadhay, ayaa maanta mar kale waxaa warbaahinta hor imiday axmed ciisood axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabeley, kaasi oo eedo culus usoo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. waxaana uu xildhibaan axmed ciisood sheegay in wasiir dhinac la saftay waa sida uu isagu tilmaamay, isagoo sidoo kale madaxweynahana fariimo kala duwan u diray, kana hadlay khilaafkan cakiran ee u dhexeeya golaha deegaanka Gabeley iyo maraaxilkii kala duwanaa ee intii khilaafkani taagnaa ay marayeen maalinba maalinta ka dambeysa. xildhibaan axmed ciisood axmed oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: kadib markii aanu aragnay dhammaan sababaha uu Maayarku xilka ku waayi karo, oo ay ka mid tahay hantulansi, oo ay ka mid tahay awood maroorsi, oo ay ka mid tahay sharci jabin, ayaanu dalbannay inaan annagoo todoba xildhibaana inaanu Maayarku ku samayno maamuska xayuubin. Maayarku wuu naga aqbalay warqadii aanu usoo qornay. waxaa jirtay mar kale inaanu bara saabka u gudbinay way ogeyd Soomaaliland iyo gobolka Gabeleyba inuu wasiirka arrimaha guduhu uu soo saaray wareegto aan wax sharci ah waafaqsanayn. golaha deegaanku waxay ku dhaqmaan xeer number 23 oo kasoo dhigmay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. meel ay kaga qoran tahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa hor istaagi kara shir ay leeyihiin ama kala fadhi aan caadi ahayn oo ay leeyihiin golaha deegaanku. may jirin, mana jirto. way dhacday, wasiirka wareegta soo saaray, waa sharci jabin. anagii oo golaha deegaanka dee maanaan qaadin tallaabo kale oo aanu sharcigaa ku jibinayno, ee waxaan isku daynay mar walba sharciga inaanu ku dhaqanno. waxaananu marnay nidaamkii sharciga ahaa. arrinta iyada ah maxkamadda sare ayaanu u gudbinay dacwadeedina waanu ku jirnaa. taasi waa wareytada. arrintii eedaynta ahayd ee aanu Maayarka usoo jeedinay arrinta musuqmaasuqa iyadana tallaabaanu ka qaadno oo guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka ayaanu u geynay dokumentiyadii aanu haynay. in yar baan doonayaa dadka inaan xog ka siiyo. intii aan hawshan ku jirnay laba jeer baa ay noo yimaadeen laba ergo. mid waxay ahayd shan xildhibaan oo golaha baarlamaanka uga soo baxay Gabeley iyo wasiirka gobolka ayaa noo yimiday, wayna wareysteen. laba dhinac baanu ahayn, qayb sayid toddobadii xildhibaan bay wareysteen. waxaan u sheegnay oon aanu tusnay weliba cadaymo waxyaabihii ka khaldanaa oo ay ka mid tahay miisaaniyadda 2022 markay jireen miisaaniyadda 2022 miisaaniyaddii la siiyey golaha deegaanka miisaaniyadda annagana loo keenay horta sidaasi u bedelay oo miisaaniyadda bisha labaad la bedelay weeyaan. saddex miisaaniyadood baanu haynaa. miisaaniyaddii golihii annaga naga horreeyay la siiyey, miisaaniyadda annagana loo keenay oo labada miisaaniyad isku mid maaha. waxaanu haynaa miisaaniyaddii saddexaad oo aanu ka soo qaadnay wasaaradda maaliyadda oo ah miisaaniyaddii loo gudbiyey golaha wakiilada. saddexdaa miisaaniyadood bay kala duwan yihiin. marka annaga guddidii noo timiday ee say noo sheegeen madaxweynuhu uu soo diray, markii aanu garteeda hor dhignay aanu cadeymaha iyagii hor dhignay, haddii ay fulintu khaldan tahay inay idhaahdaan fulinta idinkaa khaldan, may dhicin. waynagu soo noqday ergii noola yimaadeen, taasoo caddayn u ah inaan annagu xaqa ku taagnay. ergii noola yimaadeen waxay dhaheen waxaan doonayna inaad waxaas oo dhan halkaas ka dhigtaan, wax la cunay, iska daaya, idinka waxba idin kama gelin. miisaaniyadda 2022 gala dinaa xukun horta balinta hanaan gelin. anagu waxa weeyaan maadaama aanan anagu xoolaan aanan lahayn umada leedahay de xoolaan halkii ay mareen hala sheego iyaguna sidiiba naga noqdeen. waxaa haddana noo yimiday mar labaad oo ahaayey madaxweyne ku-xigeenka. madaxweyne ku-xigeenku sidiisi lamid ah wuuna dhegaystay, kooxdeedina wuu dhegaystay, qordii kalena wuu dhegaystay. madaxweyne ku-xigeenka markuu arkay inaanu garleenahay sidii oo kale isna wuxuu nagu yidhi waar wixii iska daaya ergaan idinahay waxaa la cunay ka baxa qodobadal sharciya la jibiyey iska daaya waxa weeyaan ergadayada qaata dee xoolo umadada erga lagama qaato. anagu waxaan anigu leeyimaa erga qaadan karaa dee waxaan arbaha aanu la yaabanay waxaa kamid a sideebay wasaaradda arrimaha guduhu u ogaan kari weyday inay lix bilood ku dhammaatay miisaaniyaddii 2021 ilaa waxay xaq u leedahay inay xisaab xerka heshee
إن ميزانية اللغة تلاقي إن لبيتهم بلا لغة استعماله. سدي ميز هي وزارة وكان كريوي يروح لغة وزارة كل هذه. سدي وكان كريوي يعني اللي حبلوت خدام هذا. مركز وزارة واحد موداين الشرعي يعني عندها كقرصنة زو يعود يا كل هاي. وعود يا كل هذا حوالين أنا غنا الشرعي نقول عليان. إني مش شارع إني ميزانية دنا دبا قلان. إني مشاريع لقبتي يينا لقبان. حالك عيمان تا إسكوس ورجع وزارة وعود يا جوران. سيدي أي مايرك كود دفاعي لي، مركا وزارة وحنا لنا، وزارة الشرعية كسر نقطة، أنا وميزانية ده نديدني إن أنا نصحنا ما شفت، دي ميزانية دي كلفر لو كان سعيه وبانتي، وزارة وحنا لنا كلفر دي فرا، ميزانية ده أنا وفري سنة، أنا نصحنا، وحكى لو حي كلا شرع ونصين أنا، واجبات كده أنا كمرنا. si kastaba ta arintani ayaa ku soo beegmaysaa xilli maalmimadii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi uu kulan la qaatay 23 maayir oo kamida maayirada magaalooyinka Soomaaliland taasoo madaxweynuhu sheegay in dib u golayaashan cusub ay soo ifbaxayso khilaaf horle oo soo kala dhexgelaya tilmaamayna in aanu xil ku ahayn waxa ku tilmaamay baaskiil maalinba qof kaxaysan karo balse uu yahay shaqo qaranka loo qabanayo waa sida isagu hadalkiisaasi u dhigay ilaa iyo hadda lama garan doono halka ay saldhigan doonto arintani waxana xusid mudan in sidoo kale ay maalinkii shalay ahayd soo ifbaxday wararka sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ay ansixisay miisaaniyad sanadeedka 2022ka ee 7 xubnood ay iyagu khilaafku soo kala dhexgalay maayirka ay diideen in ay ansixiyaan waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shubba muqal maqal